موضوع أجوين سوماليا يجود هان قبل كجيس كأفريقيا أيها كبحتان كعيد ماذا أتمس سوماليا دولة فدرال كسوماليا أيها قوات كيسان يساين عيد ماذا أتمس أي كبحان سوماليا يذا أول دمشق يقرشها كبحتان كذا وحاسين دولة أي أدون يساين عيد ماذا إثيوبيا قيبت كه أتمس أي فاروجيان ذلك ما دام حرقوف أي كلا دحيسو مسؤولين كلا جديسان أوها لي دولة فدرال كو كمدي هاي لتليا أمني قرنكا ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ka bixitaanka ciidamada ADMIS ee Soomaaliya xilli ay ka dhawaajeen in ciidamada qalabka sida ee dalka ay ku filan yihiin amniga guud ee dalka iyo in ay la wareegaan fariisimooyinka ay faaruujinayaan ciidamada ADMIS Koonfur Galbeed ayaa u aragtay ka bixitaanka ciidamada ADMIS gudaha Soomaaliya mid sahleysa in al-shabaab ay qabsadaan goobaha ay faaruujiyaan ciidamadaasi wasiirka amniga Koonfur Galbeed oo saacadihii la soo dhaafay qoraal daabacay ayaa sheegay in Itoobiya aan looga marmin sugida amniga sidaasi awgeedna aan lagu degdegin waxaana hadalkan uu muujinayaa sida Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan u dooneynin in ciidamada ATMIS ay ka baxaan Soomaaliya siyaasiga Isaaq Mursal oo la hadlay warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in hadii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay si fudud ku qabsan karaan gobolada Bay iyo Bakool isaga oo ka digay in lagu degdego hadana ay umada Soomaaliye in dowlad Soomaaliya dowlad Afrikaanka ay heshiis wada galeen xamar lagu wada saxiiday in shabaab la dirro laga soo afjaro geeska Afrika gudaha gobolka laga yirto ayadoo lagu heshiiyay weyn laakiin meel loogu baxay oo dhiiri wali warkaas ma soo gaarin amniga waa ka sugan boorka gudaha ayaa gacanta ku hayay DSR ayaa gacanta ku hayay degmooyin ayaa gacanta ku hayaan guulaha ay joogaan ilaa ay joogaan marka haddii intaas ay ka baxday ilaado waxa way arankaas marka shabaab ayaa xogaysinayo ayaa wuxuu arkay marka ayuu ay arimaas aad ugu farxaya dagaaladii laba laab ahayaan marka arimaas haddii lagu degdego ma gaabaday kulli aanay koodi ahaan si kastaba ADMIS ayaa ka bixi doonta Soomaaliya hadii aan isbeddel lagu sameeyin qorshaha ka bixitaankooda dalka iyaga oo goor horeba bilaabay in ay ka baxaan fariisimooyin waaweyn oo ay ka deganaayeen qaar ka mid ah gobolada dalka. Abka Dahab Plus oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application ka Dahab Plus oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay. Ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Plus habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.